madaxweynaha Soomaaliya Muuse Biixi Cabdi ayaa xadhig ka jiray dhisma cusub lagu binay hay-adda dhowrista iyo tayada qaranka Soomaaliland. Dhismaha xaruntan oo noqon doona hay-adda ayaa waxaa munaasabaddii xadhigga lagaga jiray madaxweynuhu ku wehelinayay mas-uuliyiinta ugu sarreysa hay-adda dhowrista iyo xubno ka mid ah xukuumaddiisa. Madaxweynaha Soomaaliya Muuse Biixi Cabdi ayaa ammaanay mas-uuliyiinta hogaaminaya hay-adda dhowrista iyo tayada oo ah dhalinyaro, waxaana hoosta ka xariiqaynaya mudan yihiin una bogaadinaya maadaama xafiisyo dhismayaal shaqaynaya hirgeliyeen meelo badan oo dalka. Waxaanu yidhi, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay dad badan oo weliba da'yaro badan, dadka aan da'yar isku qiyaasaya, mashaariicda loo dhiibay ama howlihii looga madax dhigay, runtii aad iyo aad bay uga soo dhalaan. Runtii waxa waa wax lagu diirsadaa. Laba ra'yi waa markasta la isku qabtaa marka maamulka la wado. Waxaa la yidhaahdaa halkaa ha loo dhiibay waa meel culus, qof waaye aragga oo in badan hawshaa kasoo shaqeeyey waa dhab, oo cidduna taa isku raacsan tahay experience. Mar labaadkana waxaa dhaa waa inuu qofkii professionalka uu aqoon akaadimi u leeyahay waxa uu soo bartay, iyadoo waa run oo yaroo loo baahay. Laakiin mid kale iminka soo baxaysa oo aynu baraad kale u aragnaa, qofkan dhalinyaradu markuu yahay da'da yahay dadku xoogga yahay 20-ka ilaa 40-ka anu kanta gaarin, waxaa ku jira energy qeyr caadiya waa creative, waa wax la burburi inuu xirgeliya bu doonaya, waxaa laga yaabaa qalad loogu dhufto. Laakiin qaladku waa daris, waxba ku baranayaa mid kan soo saaray. Marka iminka hay-adaha inta ay wadaan dadka da'da tayari uu ka firfircoon yahay oo uu ahlaaburbayay qolada da'daa ku arjoono, marka aad baan ugu hambalaynayaa hay-ado badan dhalinyaro hogaamisay rag iyo dumarba oo leh hal abuur, ma diidanin wax qaldabaan. Laakiin fadhigay dhaanta inaad wuxuun tiraa maxaa inaad dushinka su-aalaha la amrade maxaa talabadaa u qaadi weydi maanta iyo qoladan hubinta tayada. Aad baan ugu mahadnaqaynaa runtii waa hay-adaha waxa ka mid ah aan sheegayo dhalinyarada ama guddidooda iyo shaqaalahooda badan ay maanta soo bandhigeenba hal abuurka iyagaa leh weliba intaan ka hor joognaa badan u kaadi ma kaleye dib igu dhig taa u kaadi. Marka aad iyo aad baa wax loogu farxay tahay 3 sannadood in gurigan laabkii berbera dalka oo dhan gobolba la gaaro waa shaqo aad u wanaagsan xagga dhismaha ku hambalyeynaya. Waxaan u raacinaynaa tayadu way ka duwan tahay sidoo kale, hubinta tayadu way ka duwan tahay oo waxay u baahan tahay laba hal. Mid waa aqoon, haddii cid uun cadaalad laga doonayo, cid uun dadku markay cadaalad ka hadlayaan laba qolon bay cadaalada ku haystaan mar walba, waa booliiska iyo maxkamadaha. Haddaba labadaa qole ee lagu haystay cadaalad waxa ka sii daran oo ka culays badan hay-adda hubinta tayada, waayo waxa la yidhi dhakhtarku dawadu isiinayo waa inaga hubisaa hay-adda tayadu. Dadka dhakhtaradu waa waxa naftaynu ku aamino, dhakhtarku wuxuu kaleeyaa kaninkaa qaado midii kala hadli kartid. Kaas aynu saa u aaminsanayn ayaa la yidhi laboratorigu nagu cabirayo dhiiggeena iyo waxaana ku cabirayo iyo kiniinku isiinayo iyo irbadu igu duraayo iga hubi. Dawa mas-uuliyad aan cidid ka ahayn oo kale waxaa laydi ku yidhi oo xilaydi saaray distoorku bini aadmigaa Soomaaliland ku nool iyo waxaan u gudbana badeecadu waxaynu cunaynaa inaanu caafimaadkeena waxba yeelayn. Marka koowaad idinka wax saaran, laba inuu waxu tara qofkii cuntada u iibsaday waxbu soo iibsaday inuu waxu tarto ama ilmihii yaraa ama qofkii da'dahaa markii xoog ahaa inay cuntadaas dheeftaas ay wax leedahayna idinka laydka rabo dimsuuda cid kale haysaaba jirto waa nolosha bini aadma. Waxaa laydka doonayaa qofku shaygu xidhanayo ama uu ku seexanayo ama gurigiisa uu surayaa inaanay caafimaadka wax yeelayn. Marka caafimaadkii dadka, xaragadii dadka, intiiba idinka laydin laydka rabo. Marka tii dhakhtarkii iyo tii maxkamadii iyo tii scientistkii intiiba idinka laydin dhiib. Marka hawsha in ilaahay xilka idin fudeeyo idina ku dadaashaan oo aydaan dan iyo mushahaare iyo wax u eegadana u eegine aad tihiin naftooda horayaal
dadkooda qalkooda ilaalinaya waa dardaaran dhammaan shaqaalihiina guddoomiyaha ilaalka intaa qabteen ood ku hambalyaynana inka badan waad ka rabna. Kutubeyn madaxweynaha ayaa dhankiisa kormeera xafiisyada kala duwan ee dhismaha ka kooban yahay isagoo arkay agabyada hay-addu isticmaasho baadhista agabka kala duwan ee dalka yimaada. Maxamed Yaasiin, Hudweyne News.